أنا أروح أقول يا تيم كبار سامي أنا اللي كان أو أشيف عنده جمود بلا جبريل يوسف وحلو أي سنة أو نوع قنصنا هاي سلطان جمود بلا جبريل يوسف سلطان هم مكاهين أكون فرط واشاسي هل يدقن يودا أي صوت أي سكالة يا ده دون سنة في يوم فرط سيح ولا سيح راي هنور كل كذا سودان كجود إبله مكاهل سودان سليمان علي إسماعيل أي قد شرف بلاركم وموسى وقاشة قرب شوكتا بله رنور مملكة قبل كاودة كدق مدبور ما يعقل كامل أو حسن شردون ودوان لقو على مساري ديغان كتاراه رطو أي قبل كاودة الله مناسبة دان قد شرف تاو في دي سودان سليمان علي إسماعيل أي كد عدا وطير كرئيس المقالة دبور ما وحنا هل كاسي هذا لك لدوان كتيدي وقاشة قد شرف تاسي كسوقي بقلي وحنا هستك حريقين لكن دقان كويسكو كدوان يهي beelaha shira markay shiraan waxay isweydiyaan dhaqanka inta ka dhiman ma u baahan yihiin hawaan u baahanahay dabadeedana wax gande la yiraahdo ayaa loo saaraa gandahaasi waxay soo saaranay soo xulaan cida marka la doonayo haday suldaan tahay haday boqor tahay haday ugaas tahay haday malaaq tahay haday wabar tahay haday ilaah allahumma istaan jif aaqil tahay haday caaqil tahay dhamaanba waxa soo xusha beeshaasi dabadeedna waxay u soo gudbiyaan cidii ay xusayso oo ah beeshii ay ka tageen markay beesho aqbashana dawladda loo gudbiyo waxa la yiraahdaa hoggaamiyaha iyaga dhaqanku waa fulaan sidaas ayna ku meel maraan oo ay maartaa wax weyn ku soo gudbaan سلطان كان وحنا له هاي تردار كهذا وقاضنا إن شاء الله تعالى شان يكتب الصندوق بعد صوت لي نسي وكسر الذهودي وحي قبل كأوض الله هاي بيلها كذا بورسي هاي بيلها الصومال إلا الله هاي بيلها الصومال إلا الله هاي ودم بعد وحوي ناقص صور نسي أو وح بدن وحقا كهيسا وحي أمر كان كذا تردار ترى إن شاء الله تعالى ونقاضنا إن هدوا ليرا دوا دحتو يا سلطان لحد وين زيزو بارين تقول في زنور هاي بارين تكلم كيسا من بارا لين عقل هي سودا كلام بقول لحد وين انت هم رجع زات هاي كلام ليسا يدو عديسا الله يدو أقبله إنا قلنا في القرآن رجع هاي كلام ده لو كبر عن كيس وين نوكي وانا سود وين لا وانا سود وين لا وانا سود وين لا وانا سود لا كل كذا مكاي وانو كابو توني سبي عنا وكابو توني ilaahay jeesigaan allah ku siiyo taanta san ku dhaafaya ta kale aan ka hadlayo waa weeye galni kan soo soo yar baajitay suudaan gobolkaada ugu dhaweyn baad u maleynayaa soo soo badani hadii ay jeetay tolkeena waan la hadalay waxaan idin dhaqanka la iskama weeraro oo makaahila way naga qaateen reerka u duceeyo yaynay ku xag xagalin مرتقا كلمة حسود جيدا أرين دقل آنكو وحن قد أحرائي دقاكا آبهاي محمد شيخ اسماعيل عاقل محمد شيخ اسماعيل محمد شيخ اسماعيل وقد أحرائي عاقل شيخ اسماعيل عاقل شيخ اسماعيل وقد أحرائي عاقل وابري وابري كهيرو أذكر نفسها أوها وقاشي مركا أبهاي عاقل في يقول ريو في السلطة يقول يا سلطان وانا وذو أقنع سلطان كو عنكو كوبيا تاريخ دي سواين لقورا تاريخ دي سا ويدد كايا قرانا يا ودد كواوين وحي دنبي وحي دعي وين بوغ لغا سمايا وبوغ سلطان كا لقورا سلطان دو مرقورا لدورتا عمري جيجا only one time مثلا سلطان در هي اوغاس 1504 كي ولحبقول الله تنصر له هرتود يلا دورتي وحكى له ولا على بصارة أول لما دورت ولا على بصارة مركز سلطانكو مرقرا له دورتي وحكى له كتم بيا على بصارة كوسو صعنيا ويلقن كعين كاسة قيمين أما عسماد أو سلطان سليمان بحيي يعني نور نمذاي يو وده جيرك كو قيمين إنه
waxaan rajaynayaa taas inay noqoto horumar sii jira oo sii jooga mar kastaba wax wax tara ee wax dhalaya waxa weeyaan wadajir iyo isfaham iyo nabad intaasiba idinka iyo gobolka oo dhan iyo islaam oo dhan ugu baaqaya wadajir isfaham iyo nabad wasuudankeenii guud laga bedeli maayadi hadduu isagu karin waayo lacag uu leeyahay wiilkiisiiba joogadi waad dhegaysanaysaan mishan walba waxaa la yidhaha sudaan hebel sudaan hebel baa la martay yaa la caleema saaraya afar oday ama shan oday baa loo soo tiriyaa keenu muxuu kaga bedelan yahay hadduu taga sultaan saleebaan sultaan saleebaanna badan baa jirade sultaan saleebaanna badan oo u dhalay ayaa jiro kuwaasaynu ka qaadanini suudaanka guud ee beelaha makaahir suudaan sareebaan cali ismaaciil oo halkaasi kaadhay ayaa ku dheeraaday anigu suudaanka ee buursi baan ahaa imika dhanna ahay inkastoo suudaan ma kale la samaysto sayil celina igagama dambay war maxduu igaga dambaysay sayila wax ka hadla iyo wax ka arimiya anaa u dambeeyey ma meel reer guurbaadiya waa dhulkeeda buursi lughayana xilligagama dambay raweelaa joogay markii aan ku diriray sayda raweelaa joogay ma biliis ahaan waxay aan isla maray iyo qorigii habeenka nagala gaadayay ciise dee isagaa wada joogay dhexdii la ii fadhiistayna isaga isoo dhaafiyey ceelgaar baa la ii fadhiistay tirawalka igu maray toban kilomitir dhankaa u jar bataaxaa mar gada buursi la igagamana dambayn gacantaydu weli ku jira holkaad aragtaan kugoo sayla iyo lughayiya ka dirinaya kolkaasay gacantayda ka baxda imigana diyaar unbaan ahay hadday beri dhacdo anuunba isa soo taag sidaas beentayn maaha waxaan u baydhi nuqaasha reer nuur magacaaba sida gaarka ee sida fiican uga hadashay arrinta oo aan idiin mahadnaqaya mahadanna koobi karin baan idiin mahadnaqaya waxaanan leehay halkaa ka sii kordhiya xukuumadda gacanteeda ha ka bixin in la jooga xukuumadda xukuumadda wax la qabta sidaasaad wax ku noqonaysaan idinkuna idinkuna wada jira taasi ma sidaa xaaqalka cusub waxaan leahay waanan kuu duceeyey waanan ku caleema saarayaanna waanan kuu duceeyey waanan ku caleema saaray ugu dambeyntii waxaa hadalka iska daba qaatay taliyaha ciidanka booliska ee gobolka awdal gaashaano sare cabdikhayre dugsiya raweelo maayilka degmada boorame maxamed axmed warsame baradhe iyo barasaabka gobolka awdal xasan daahir xadi xasan ciid halkan waxaan isugu imanay reeruurka barkiibaa waa la weysiyo horay oo salaad guruu geliin oo dhexeedu halkaa tahay riyada waa loo seexdaa iyagoo inagoo soo jeeda riyodeo waxyaro dhaqdhaqaajiy sidaasaan anugu kolley ama dareemayay ama u arkayaa waxaana wax cusuboo maanta iimiday maahine sandaladda iyo dhaqanku waa wax soo jireen oo waagi ilaahay ummadda uuray waa wax la sameeyey ba galabuusigu ugaas buuley ugaas 7-10 oday waa abtirsiinta ku maraya rogaas badan oo waxaa jiray muxuu halkaa u doonan waayey for example qolada maxalaase anuu aan sheeganno suudaan buuley kii afraad baa socda oo inankiisii yaraaya iskuulka dhigan iyagoo meeshii tegay maxalaase badan oo odayo imaamadagoysitaan maxay meesha u teglaayeen baashaasi xeer iyo dhaqan iyo wada ay socotay iska leedahay
يعني دول سينا في يوتيوب تسيح ولا سيح راي إنه كل كذا يعني هي رجعت وانا في سنت هاي هذا صوتي نار يولدي إلهي يوم باب تيلي كلا هدي أفكار شنو رشكوي ما دو أوريكا مالس كدو أوريكا وانسكو كرم ويني وان فريسيني سينا وهو لا تجري هدو تبو تيش أي قصوا عاوا ناسنا نيكي كوسي قالها ووتوغا كوسي قولني سوداك وحنوصل يا الله عافية ودعي الله عافية إشاونا أن دعاك لها نو وحن إلهي وقبر يا سوداك إن إلهي عافمات سيوه عمرقنا وبركيه سوداك وحي نغم مديه قفنا اللو شيك مايو تاريخ دي سنة in badan baa laga sheekeyay waxaan ku faraxsanahay inaan maanta goobjo ugu ahaano aqalka cusubna wax leenahay ilaahay xilka lagu doortay allah ku barakeeyo hana kugu asturo ta kale waxa weeyaan dawladdu waxay diyaar u tahay in midnimada iyo amniga aad ka shaqeynaysaan anana wareed ugu garab taaganahay cid kasta oo koor timaadana waxaan ka qaadanaynaa kaalinta ugu muhiimsan taasina waa ta keenaysa in ummadani ay horumar sameeyso oo ay wada jirto sidoo dhaqanku ahaana cid wax ka bedelaysa ma jirto sidaas umbe ku soconaysa waxay idin balan qaadayna ka golo deegan ahaan iyo degmadii Boorama maadaama masuuliyadda amniga degmada Boorama cid ugu sareysa ay aniga tahay in cid kasta oo amniga ka hor timaadana aynu wadada saxda ku soo celino suldaanka guud suldaan Saleeban Cali Ismaaciil oo maamusay aqalka cusub dardaaran halkan ka siiyay beelweynta reeloo ayaa in ay daaha ka faydaan waxa yaray soo socday ka abni ahaan iyo ka arri ahaan ba ka gobol ahaan anagana nayar wareeriyay inay soo afjaraan aashay in halkayga loogu taga fiican aad iyo aad aan idigu mahadnaqaynaa waxa yaray naxan taxantaynay een islahayn muxuu reeloo u jeedaa reenoor muxuu jeedaa le reenoor muxuu jeedaa maanta cadeeyay anaguna taas aan ku saaxanayna insha Allah waxa hadal badan oo iyo erdo badan oo aniga xaqayga u soo socota jirta oo leh in aan ugu hor joogo arinta caynkaas anu baasha malihi anni aan baan hor joogay iyo duq oo la dhowro qalbigiisa intaas ay aniga iga haduu sar reenoor gartay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa suldaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa anigoo ka tirsan xalada dhaqanka garanayso halkan koofiyadda ka sito abraham iyo ali abraham hadi abraham taayan hadi abraham after sinteedu shan bay u tirsataa jeef caaqil ما دوسيه ايو لغل اها هلكاس كا سو بلانتو دي انجليز كا بورتوغيز كا ورباش اني لفتي دبا دبا كا دفاعي د دخلك وا مهم وحي دت بلي يا اي مالان سلطان قال لي سافر دي سلطان كا وها لو سو على مسار الين ارل جبير يونس رنور با لو كان وارمونا مكايل هي taasma beema tani ka makayil ma male male digital kana soo joogso reenuu na wacday ana ana ku hadlay tiim ka bara saabnida dhiganay oo aan chief aqalka guud ee beelaha jibriil iyo is waxaan u aayidsanahay oo u aqoonsanahay suldaan guud ee beelaha jibriil suldaan ka makayil ha ku qor